commishonka doorashooyinka dalka jamhuuriyadda somalilan ayaa fariin digniina oo ku aadan inaanay dabaaldegi karin xisaabta qaranka iyo weliba taageerayaashoodu inta kommishanka ka qaranka jamhuuriyadda somalilan uu kaga dhawaaqayo natiijada dhabta ee doorashadii dalka jamhuuriyadda somalilan ka dhacday maalintii isniintii waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka dalka jamhuuriyadda somalilan siciid cali muuse waxaanu maanta warkana ka sii daynaynaa xarunta commishonka qolka communicationka ama isgaarhsiinta halkani waa xarunta ay kusoo dhacayaan waxay warara ee ka imanaya degmooyinka oo dhan iyo markii harena looga jawaabayay shaqaalihii ka shaqeynayay goobaha wixii caqabada ah ama ka hor yimaada oo markaasi halka kan jawaabaha laga siinayay markaana lasoo gudbinayey jawaabahoodahalka laga biinay iyagunasuasmaanta oo bishu shan iyo toban tahay shalay iy miyo maanta ayaynu ka joognaa watigii doorashadu dalka oo dhan ay ka wada dhacday alxamdulilahi rabilcaalamiin horena waataanu idinku sheegnay iminkana waxaanu idiin sheegaynaa maalintii labaad ee ka dambeysay doorashadu in xaaladdu ay aad u wanaagsan tahay commishonarada iyaguna ku kala sugan goboladuna waxay noosoo warameen in ay xaaladdu degan tahay alxamdullahi rabilcaalamiin tirintii iyo hawshiina lagu mashquulsan yahay oo la wado meelaha qaarkood meelana ayba dhamaadeemarkaa taasi waa mid lagu mahadnaqo alamdulilahi rabi lcaalamiin taas ayaa lagu jira waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka dinay aanu xisbiyada uga dignay iminkana aanu mar kale uga sii degayno wase soo tarayaan wararkaasina waaa wey warakasoo taraya in la samaynayo dabaaldegyo dabaaldegyadaaso loo dabbaaldegayo oo xus walbi leeyahay anagaa ku guulaysanay taas mid commisionka kasoo baxday ma aha tiro aanu ku dhawaaqnayna ma aha mid loo dul qaadan karayana ma aha in dadka la majarhabaabiyo oo warar beena laga dhargiyo wararkaasi wax yeella mooyaane waxtar ma laha waanu ka dignay imikana waanu ka digaynaa xataa waxana soo gaadhay warar sheegaya in waddamada qaarkood laga dabaaldigay oo ka baxsan somaliland eurub baa naloo soo sheegay asiya nala soo sheegay australia naloo soo sheegay maraykan baa nalo soo sheegay dadkaasi ma aha dad jooga somaliland oo war u haya waxaa ka taagan waxaanu iyagana uga digaynaa dadkiina dibadda joogow ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan xafladaha aada qabanaysaan sawirada aad soo diraysaan si kastaba kusoo dir oo qaarbamku soo diray ka joojiybaanulena waxaad wadanka utarsaan ma jirt inaad wayeaanmn adaaddoonsaan inaad dalkan karibtaan dee dadkiibajoog lalibajyykbbaynbajog yad babnn yad wa ylma markawaxaanu idinkadign inaad ojisaan waa kuwadibd uwa gudahana xafladaha hoosta ka xidhanaya hodheelada ku qabsanaya goobo kale ku qabsanaya iyadana wararkooda waana soo gaadhayaan waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo marlabaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada commisionka doorashooyinka qaranka kasoo bixi doonta taasaa asal ah taasaa dhab ah taasaa xaqiiqa ah annaguna hadaanunahay ommisonka tirada aannu soo gudbino waxaanu u gudbinaynaa oo aannu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hordhaca taasi waa taa dadka waxaan u sheegaynaa iyagana oo kaleeto khaasatan gobollada iyo magaaladan hargeysa iyagana waxaan u sheegaynaa dadkiin laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay hadday ahaan lahayd cusbitaallo هديه أحان الله هيد شركة ده هدي يوردها هدي أحان الله هيد حفسية ده هديه الله هيد حسبية الله كلا تيجو دت كعلوس أما قادة وعضيان ويفر كاسي وحن دون إن أنا لمبردي بابور يسوع عليان تاسيو أه أرين نبتقليو عيد ماذا بليسكه يكون ودوين كان وحنا فري إن أوريان أنت خسب ودد اللي بتشوتشين لها يولقا قاد لها عدوك كفر قارجة مركز قارجة كفر تنا فضلا حرونتا كوميشن كدورشون كقرنكا إيه كوجدو إيه قبل <سؤال> هذا جي كوا رير هالجيسة <سؤال> إيه يقول نبهر هذا بدن قاتي إيه أنا وسيني هلكا أنا قلت حقلنا عاصمة ده إيه كورة كبتة بابورتا ee sida sharafta ay qaarkood noo weydiistay qaarna eeba ahayd ayan shaqayn karin ilaa loogu xidho lambarradaasi waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay lambaradii soo celiyaan oo ay xarunta commishinka doorashooyinka qaranka ee magaalada hargeysa iyaguna ay ku soo celiyaan waa xariirkoosaar wararka telefishinka caalamigastar t v hargeysa